xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa habeenadii la soo dhaafay laamaha amniga degmada Gurcool ay howlgal ballaaran ka sameeyeen gudaha degmada. Gudoomiyaha degmada Gurcool Anas Cabdi Macallin oo booqasho ku tagay saldhigga booliiska Gurcool ayaa booqashada ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurcool Cabdi Shakuur Indho, taliyaha booliiska Cismaan Cali Hudey iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada Sayid Cali Gumure. Booliiskii dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqoor uu tababar ugu soo xilay dhuusa Mareebe markaana qaybo ka mid a lagu soo biiriyey degmada ayaa si guud ula dardaarmay gudoomiyaha degmada Gurcool isagoo oo sheegay inay kala shaqaynayaan u adeegada bulshada si xagar la'aameed. Runtii sharafay noo tahay galabta inaan soo booqanno saldhigga booliiska. Waxaan joognaa Ramadaan bilowgiis, waxaan ugu horeyn horta Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu cibaadada naga aqbalo bishaan Ramadaan, in Ilaahay uu nagu sugo cibaadadeeda, in Ilaahay na haleeshiiyo. Ujeedadeena waxay ahayd galabta ciidanka waxaa nagu soo beegmay Ramadaankii oo bilaaw ah iyo ciidankii tababarka u soo xirmay oo la keenay degmada lagu soo kordhiyey. Runtii sharafay noo tahay in intaanu ciidana la keeno taliska booliiska baahi weynaan u qabnay. Runtii waxaan aaminsanahay intaanu ciidana haddii aan haysano Ilaahayna uu na garab siiyo, amniga degmadan iyo deegaanada hoos yimaado inaad si kalsooni leh uga shaqaysaan. waxa bulshada lan kaga soo xulay shuruudaha ciidanka lagu xulay waxay ahayd inuu qofku dhalinyaro yahay, inuusan balwad lahayn, inuusan dambi hore gelin. Intaas wixii loo marayay waxay ahayd in shaqo wanaagsan ay soo baxdo. Inaan marka waxaan rabnaa raggii cusbaay iyo raggii kaleba magaaladan waa magaaladiinnii, waxa u shaqaynaysaan waa dadkiinnii, inaad si daacad ugu shaqaysaan, inaad ilaalisaan oo bulshada aad dhowrtaan, inaysan dhicin in qof shacaba dhib loo geysto, in laga ilaaliyo cadow. Waxaa la rabaa si taxadar leh adoo cadowgii ka qabanaya bulshada dhexdeeda inaad dhowrto shacabka inaysan waxba kaa gaarin. Taas waxaan rabaa si fiican inay ciidanku ay ugu dhiiranaadaan. Runtii waa ku bogaadinaa ciidanka hore u shaqayn jiray, waa dadaaleen iyagoo laga yaabo inaysan bulshada aad u tiro badan iyo populationka Gurcool ku nool iyo deegaanadiisa in ciidanku ka yaraayeen iyagoo laga yaabo, haddana say u taxadarayeen waa uga mahadcelinaa runtii. Taliye, waxaan rajaynayaa in shaqadu meeshii iyo meel kasii wanaagsan ay kasii socon doonto. Waxaan rabaa inaan soo koobo dardaarankayga ciidanka, inaan ku dhiirageliyo shaqadooda. Bisha barakeysan idinka waxaa laynka rabaa waardiyo aad haysatid inaad ajar una haysatid. Haddaadan iska qabatid waardiyahoodan isdhihin, waxaa waardiyeynay waa bulshadaan oo dhan soo maa in Ilaahay ajarkaas siinayana una yeesatid waay. Marka howlgal ku jirtid alla ka cabsiganu iskaa tigi, mar walba inaad Ilaahay ku xirnaataan, akhlaaq wanaagsan inaad muujisaan, in shacabka saaxiib lala noqdo, in bulshadu ina jeclaato waxay ka imaan kartaa saa ula dhaqataan. Haddaad si xun ula dhaqantid macnaheedu waxa waaye adiga iyo bulshada waa kala fogaanaysaan. Haddaad si wanaagsan ula dhaqantid bulshada iyo adigu waa isjeclaanaysaan. Waxaa rabaa marka in bulshada si fiican looga shaqeeyo, loogu adeego Ilaahay idinkiis, sida aan hore uga baranay ciidanka halkan joogana inaad sidaas u adeegi doontaan rajaynaa. Cadowgana il gaara in lagu fiiriyo, in checkpointyaasha la ilaaliyo, meelaha lamidka kulley wixii riboob ah iyo wixii awaamiira iyo wixii howl ah haddii Ilaahay yiraahdo taliyaha ayaa jooga, isagan si hoos uga wada hadli doonaa. Laakiin intaasi ujeedadeenu ahayd inaynu dhiirigelino. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.